warina qaranka anaka baahan u shaqayna diyaar muna war qaranka ina si daacad u difaacan diyaar muna warina khawaarij meesha ku aragna la dagaalan diyaar muna warina shacbiga aan dhoorno diyaar muna wama sidii wadanka Soomaali hadda inuu hormaro jilbaha ku dhigan waa khawaarij ogow khawaarij la dagaal markii lagu leeyahay waxa ay rabaan ayaka iyo waxa idin garabtiin baa kala duugan ayaka maxay rabaan ayaga waxay rabaan shacabiga Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan waxay rabaan inay qarxiyaan waxay rabaan inay hantidooda baadil ku qaataan idinkan maxay rabtiin waxaad u dhaaratan inaad difaacdin hantida dalka dadkiina difaacdin diintina difaacdin dalkaniina difaacdin ogaada shaqooyinkiina kala duugan ee dadka waa rag waa Soomaali laakiin maxaa kala duugan amalada labada amal aad sameeyneysiin marka waxa jira mar askari hadaa tahay wax la yiraahdo anshax lagaaga baahan yahay marka bulshada ka dhex shaqeynaysa maxaa waa shacabka aad u shaqeynayso koo waxa ogaataa shaqaale adigu shacabku u shaqeynaya inaad shaqaalana siisa maxaa loo talagalay inuu jilacsanaado maxaa la rabaa askariga inuu yiraa hooyo aabe abowe walaal inaad ku shaqeyso laakiin ma ahan ogow inaad filatuur iyo maxaa la hayaa ii sheeg war aad u kulul iyo inaad ku dhahdo ogow shacabiga qalbigooda waa soo jiida kartaa waxaa ku soo jiida kartaa qalbiga caade warka wanaagsan koow marka waxyaabaha kamid ah waxyaabaha aad u dhaaratay in aad ilaali doonto shacabiga dhaartay ay ku jirtaa adigu ahayd aad ku dhaarato haddii aad ii sheeg shacabka aad hadanto maxaad jibisay dhaartay aad ku dhaaratay jibis marka waxaan rajaynayaa insha Allah see hadda shacabiga Soomaaliyeed qaasatan ummada degto Muqdisho garan caasimadda Soomaaliya Muqdisho say idin soo dhaweeyeen ee shaqadiin ugu bageen inay ugu bagi doonaan maalmaha soo socda ee sanadada soo socda oo in nila dhihin balaay Allah ku riday yaa ciidanka noo keena ogow shacabiga ducadiisu waa aqbal habarkiisuna waa aqbal marka waxaan rajaynayaa in shacabiga aad ilaali doontiin marka aad u shaqeynaysiin maxay ka dhibe kaliya marka aad baarayso walaal ma ku baari karaa marka aad baarto shaqada ka dhameysato raallaha walaalkii intaa waqtiga ka dhumiye marka iyo waxyaabaha sheekh naga wacday waxaa ka mid ah hantida qaranka inaad ilaaliso hantida qaranka maxaa ugu horreeya uu ku dhiibay qorigan aka ah iyo qasnadaha la socda inaad ilaaliso number 1 lagu baroobay ogow qaranka hadaa ii sheeg ilaali wees macnaha hantida qaranka ku ciyaar hantida qaranka markaa ku ciyaar qaranka hanti ka keenaa shacabku ka keenaa Soomaa hadaa ii sheeg maxaa lahay ii sheeg hantida qaranka ku ciyaartana ashuurta shacabka laga soo qaadayo hubkan lagu iibi baa iyadana ku ciyaar ogow qarigan lacagta laga soo bixiyay maamada miskiinta bakaaraha ku gadeysa ii sheeg caanaha ee yaanyada ku gadeysa ashuurta laga soo qaadaa lagu soo iibi marka waxaan rajaynayaa insha Allah in aan waajibaadka qaranka daacad u naqo doono oo qalbigeena nadiif ahaan doono ogow wadanka qofka la rabo inuu difaaco waa askari dawladda lugaha ay ku dhaqaaqdo waa askari hadii askariga xumaado haddii lugaha ka jabto ma si fiican u socon kartaa waa maya Soomaa askariga hadduu xumaado macnaha waa dawladdu halu ka jab oo ka xun marka waxaan rajaynayaa in shaqada qaranka aan soo dooranay inaa baahi iyo dharagma ugu sabri doono war inaa qaranka anaka baahan u shaqeyna diyaar muna war qaranka inaa si daacad u difaacan diyaar muna war inaa khawaarij meesha ku aragna la dagaalan diyaar muna war inaa shacbiga aan dhoorno diyaar muna.
وما ستي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.